فاهمين ما وباهنين ما انت انغا واسك ساسن تا حتى انغا نقاني انا لو كسو درو مركب كيدو عيلك افكي سان دول جينينا اي وابرنا دي لك بخي وا دغال وابه دغتانا لو شوفو شيت كلا با شلال كان 4.5 مع عنك كسته او مغع سومال شيك تاله شيت كو لا بخي دونا مع اركي نين برازيل نين انغريس اودشتو انتو سو دوفاي ان شاء الله تاسال اركا Soomaaliya hanoolaato waxa loo baahan yahay maanta waa maalin weyn umada Soomaaliyeed oo dhamaan weyn ku tahay laakiin shacabka Soomaaliyeed waxa mooda in ay moogiin waa maalin weyn turkiguna waxa weeye waa hiilkeena maalin xaaladu jiq nagu ahaydna asaga adduunada na tusay oo loo yimaaday oo hadda howlo badan wadankeena u haya een maantana waa ka markabkii gudubnaa taagan gadaalkayga waa wax meel laga maqnaa kara meeshaan ma ahayn waxaan leenahay saamin uma baahanina waxaan u baahanahay qodis in loo qodan u baahanahay ciilka shidaalka afkiisana waa baan qaanaaba Soomaali maxay inteena badan yaa uga dhigantaa Soomaali oo sanad Soomaali waxay uga dhigantahay in qof walba Soomaali uu ka baxay faqri shiid shahaad raadintiis shisheeyada wartigiis inaad ka maarantay ayay wax weey ay u dhigantaa sababtoo ah anaga de shidaalkeenina lama soo saarin oo adduunyadu maalmahan waxay xisaabinaysaa qof kasto Soomaaliya wax ku soo aadi kara haddii shidaalka Soomaaliya la qodo dhinaca wabiyada hadaan aadno aan wax beerana dhahnana wabiyaal aan haysana iyo dhul wixii sidaa loogu mudo ay hore ka soo baxayaan waana la ka qariyo wax weey anaga isku jeesanay wixii hadda ka dambeeyay waxa la yahay dadka Soomaaliyeed soo jeesta dhulka ku jeesta iyo wabiyaasha badda u jeesta waxa leenahay aan ka faa'iideysano wadankeena way dhalinyarada qaar waxa bisiin xilliga aan tahay sanayn xilligii shidaalka Paris ee kala waxay leeyeen Soomaalida badankeed shis maahan dadkooda laga yaabaa inay isku dooni u qaadan kaartaas waxa kale taas waxaan kale yahay cid si gooni ah u qaadanaysa ma jirto sida dawladnimada maanta aa u wada leenahay ugu xisaabtano qabiil walba uu yaqaano macnaha mataladiisa ayaa tan loo xisaabi doonaa dikadan hadaan dhex taagana ma la ku qabsado hore waxa uu hayay qabiil ahaayay markii dawladdi burburtay dawlad markii timidna waa lagu wareejiyay Soomaa maanta dawladda haysa dawladdaas wax ka soo dejiso maamusho wax walba gacanta ku hayda sidaas oo kale takana yaan loo walwalin cid gooni hadii galmudug laga qodo reer galmudug kaliya wax weey qaadan maayaan hadii hirshabeelo laga qodo oo cadal iyo warshig laga qodo reer shabeelo qaadan maayaan hadii gobolka banaadir ceelka laga qodo reer gobolka banaadir ma qaadanayaan hadaba muqdisho waxa ka soo xarooday dhaqaalaha muqdisho maamul goboleedada kale waa la siiyaa sidaas oo kale lagu xisaabtamayaa waxaan waa la wada leeyahay hawsha hadayba shidaal gaarto sida dawladnimada loo wada leeyahay loo wada leeyahay aan u taasan aaminsanahay yaa la walwalin aan soo jeesana Soomaaliya darra ka cabsanaa waa yahay cadaalad darra ma dhacayso waxa weeye mar leh ceelka waxaan looga yimaadeen horta waxa leh looga yimaadeen ceelka ugu horeeya hadii xitaa lacal ay dhaadi cadaalad darro oo meel gooni ah shidaalka inta laga qodo khayraad iyo adduunyay gasho ayada u taariibaysan maxay idin ka halaabay ceelka inta kale ayada aadaysa hadaba waxaan u taariibnaa Mareykanka Soomaa u shaqataga xagga u shaqatagaysan dib malaha hadii xitaa cadaalad darro ay timaado xitaa waa yahay ugu dambeeyay ceelka ugu horeeya la qodo shidaalka laga yeelay xagga ka qorteen ka shidaalka ugu horeeyay qodaan waa aantaan u dhanbada agfadhi waa xisaabinaya waxa ugu soo aadi kara aniga horta waxa hadda ii sawiran gaari cad een guri cad gabar cad meeshii aan degi lahaa xitaa waa suureysta oo xeebta ina agdegaa aan suureysto guri ma aragtay hoosna beerka oo dooga korna waxa weeye meel lagu leersado badda u jeedale wax walba aan suureysto ma fahmin qof walba Soomaaliyeena qani uu noqonaya laakiin muhiimadu waxa waay anaga badda in loo warwareego ma rabno warwareeg badda haday tahay anaga warwareegayna waxaan rabnaa in waxna loo qodo dawladana tan ayay u galeysaa laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa in wax la qodo sahmin ma u baahnin maanta anaga waa iska saasan tahay xitaa anaga naqaanay aan ku soo daro markabka gudub ceelka afkiisan dul geeyayna waa naqaanaaba ha Soomaali waad salaam Soomaali waad horumarkeena wadada saxda hadda ku socono oo shaaftada ku heleeno oo ku faraxsanahay lacag cidiida sabala Soomaali oo dhan aad taajirin noqdaan ee waa nasanayna saw ordeen waa daalna lacag raadinay isleeda shiidka laga baxa ee waa barna dilig bixi waa dagaal waabe dagtaan lagu shubo shiidka laga bax warna maanta ina goobjoog wallahi maanta sharaf ay tahay in lagu soo casuumo ee markabka shidaalka qodi lahaa sabax marka dawo ku faraxsanahay meesha lacagta lagu qabsanaa saacad in lagu caro saliilow waa yaa dadku
فرسين إن صومالي هذول يسوسوا ذكاسين وعد جوني عبقي عبيني كيف كان خشوا على عكا هذا فرنسي جود هذا صومالي هذا واحد جاب شو شاء الله مجرت ونقول إن أنا بنانك وين بنتي وحنا رجينا إن شاء الله إنا وذا قبسنا وصي شرف لك وذا قاضنا الدجالي بوقنا بشو كده عن سؤال مسق ما سق ما دافع سه لكننا وذا تقولنا وحن بيجي زوجارة واحد أنا نخضن وحلو غفر حواي إنا لقى أبو عميشان عمل أما كسو قيم بش أما ذل كايو نبضه مركب دجال المركب أو شدال خواي بقى لقوا رجينا أركيس فرحة دواي وليجينا مسدهين عرب ميلان عمله كل مسد لكن وعلى سومالي هذا هل مد نقطة واسكو هذا حرناننا لكن هذا غير هبل اسكال ماشي مركب ملاقي خضاي شدال ملاقي خضاي وحاس ملاقي هذا نقطة لكن هذا هل مد نقطة هذا هل الدين هل دين لها نهاي انا كل دعنه هل انا غنو اقول لي سنين بس لا شدال شيء كوا على قبل دونا مع ارك ان برازيل ان انجليز ودش تو انتو سو دافاي ان شاء الله تاسع الارك شيء دوان الدي شدال كان هدي رسول صار هدي تدقارة اي كل بوكسنا مايا شدال كان 4.5 مع عنك استو مقع صومال شيك تالي عنك استو مقع صومال شيك تالي انا تيم سبورتس انا وهدلا عياري انا كبالا انا اهسي فنال الان مجرس ان شاء الله شيدكو على قبعة خسنا مقلسي شدال صومالي قنية بتاعي والا خضا مقلع انت ما انتو يحلو قضي لها يا لكيني ان شاء الله محليه يدو لقضا هنا عرقنا يدو خرش كالسيا هنا عرقنا